waa tahay daawadayaal waxaan joognaa tuulada shire oo shilkan ka dhacay xalay shan gaari ayaa halkan isku burburay gaariga waaraadka u jeedaan sidoo kale gawaarida halkaa taagan oo xamuulka ah waa gawaarida shilka geystay gaariga halkaa ka sii jeeda oo ah gaari talaagada iyo gaariga kan wax badan ma gaarin laakiin dhibta halka ay ka dhacday waa gaariga kan daawadayaal oo xataa meyd buu hadda ku jiifaa sida naloo sheegay meydka buu ku jiifaa mas-uuliyiin fara badan baa jooga halkan guddoomiyaha degmada qardhaa jooga sidoo kale waxaa jooga taliyaha qaybta gobolka karkaar taliyaha saldhigga taliyaha taraafikada sidoo kale meydkii kale waa la aasayaa oo isaga waa la hayaa shan gaari baa halkan isku dhacay meydka halkaas ayuu yaalaa ama ku jiifaa gaarigu gaariga burburka badan geysta waa halkan gudoomiyaha degmada qardho gudoomiye soo dhawow bal xoog naga sii shilkana kole waa aragnaa annaguna bal daawadayaasha dhexe shilka xoog ka siisid oo meydka xagga ka yaalda ma goormuu dhacay gudoomiye shilka kowdi idin gora soo gaadheen gawaarida kan xagga u socdaa aan filaayo boosuu ka yimi kana boosaas talaagaduna xagga u socotay ka wax badan ma gaara waaraad ayay gudoomiye aad ba umaadsan tahay waa tahay daawadayaal burbur badan baa halkan ka dhacay waddadu waa xiran tahay dhankaas waa la xiray dhankana waa laga xiray gawaaridu dhinacaasay ka degayaan waa talaagadu waa tan markii qofka dhinta laga yimaado oo gabar iyo meydka uu ku jiifo dhaawacyadu asalaamu calaykum waxaan filaya hayaarta gawaarid la socda inaa ka mid tahay talaagada weyd oo tanaa usoo gurmateen talaagada maxay ka timi mas-uuliyiin kala duwan baa jooga taliya taliyaha saldhigga degmada qardho bal xog kooban ma naga sii ka dhaca laakiin goorta tabaadar idinku markii xaaladan dhacday weli wiishashkiiba iyo waxbaalo dalab bay ku maqan yihiin laakiin waddada ayaa xudheen intaasfasan wadooyinka waa la xiray baabuurta kaleto si aan khatarta usii badan oo usan shilal kaleto usii dhicin waa la xakamiyaaad ba maadsan tali akhyaara insha allah muuqaalka sii sheer gareeya xogtu waa hal meyda iyo saaidiisen iyo meydka uu ku jiifo gaarigaas halkaa yaalla waddadu waa xiran gabadhaha iyo meydka gabadha haddaa la aasayaa qabuuro halkaasaa lagu aasayaa halkaa booyadaas sideeda daawadayaal talaagadaas sideeda akhyaaray sii sheer garaya kiliba kan allah idin sharfo maalin wanaagsan